waxa ugu badan ee sababo lagu xanuunka waa cudurada ku dhaca xididada dhiiga kuwaas oo loo yaqaan peripheral artery disease hadaba cuduradaas waxay sababaan in xididada dhiiga lagu hakeeno kuwaas oo loo yaqaan arteriga ay noqdaan kuwa cariiri ah xididadaas waxay dhiiga ka keenaan wadnaha waxayna keenaan lugaha marka cuduradaas waxay sababaan in xididadaas ay noqdaan kuwa cariiri ah bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh guudahan muqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha sababo lugu xanuunka sidoo kale waxaan ka hadli doonaa nafaqaadka uu wanaagsan dadka dareemayo lugu xanuunka ayaan ka hadli doonaa insha Allah hadaba waxyaabaha sababo lugu xanuunka waxaa ka mid ah cudurada ku dhaca xididada dhiiga lugaha kuwaas oo loo yaqaan peripheral artery disease hadaba cuduradaasi waxay ku dhacaan xididada dhiiga wadnaha ka keeno ee keeno lugaha kuwaas oo loo yaqaan arteriyaska hadaba cuduradaasi waxay sababaan inay xididada dhiiga noqdaan kuwa dhuudhuuban ama kuwa narrow ah ama kuwa cariiri ah inay noqdaan ayay sababaan markay cariiri noqdaan waxa dhici doonto in qulqulka dhiiga lugaha uu yaraado markuu yaraado kadib waxa imaan doonto inuu qofka lugaha ka dareemo xanuun sidoo kale mararka qaar waxa dhacdo inuu qofka dareemo kabaab iyo maadaama uu yar yahay qulqulka dhiiga lugaha sidoo kale waxyaabaha kale ee sababa lugu xanuunka waxa kamid ah wax loo yaqaan deep venous thrombosis oo ah in xididada dhiiga ka qaada lugaha kuwaas loo yaqaan venuska dhaxdooda ay ku sameysanto xinjiro hadaba xididadaas dhaxdooda markay ku sameysanto xinjiro waxa dhici doonto in dhiigii wasakhda waday ee lugaha ka qaadaya wasakhda ee geynaya wadnaha in dhiigaas uu fariisto lugaha markuu fariisto lugaha kadibna waxa la arki doonaa ama waxa la arkaa inuu qofka lugaha ka dareemo xanuun aad u daran hadaba sidoo kale mararka qaarna waxa dhacdo inuu qofka lugaha ka dareemo kabaabiyo sidoo kale mararka qaarna waxaa la arkaa labada lug midabkooda inuu isbedelo ayaa la arkaa taasna waxa uu sabab ah waxa loo yaqaan DVT-ga ama waxaa laga yaabaa inuu saameeyo hal lug kaliya ayuu saameyn karaa haddii uu saameeyana waxaa dhici doonto in midabada lugaha ay kala bedelmaan hadaba haddii aan lala tacaalin xaaladan waxay sababi kartaa in xinjirta lugaha taalo ay go'do marka ay go'do kadibna waxaa dhici doonto inay xirto xidido kale oo ku yaalo jirka tusaale ahaan waxay xiri kartaa ama meesha ugu badan ay xirto waa xididada loo yaqaan pulmonary artery hadaba markay xinjirka go'do lugaha ay raacdo dhiiga waxaa dhici doonta xaalad loo yaqaan pulmonary embolism oo ah inay xinjirta isku xirto xididada loo yaqaan pulmonary-ga ama xididka loo yaqaan pulmonary artery kaasoo isku xiro wadnaha iyo sambabada waana xaalad halis ah sidoo kale waxyaabaha kale ee sababi kara lugu xanuunka waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan peripheral neuropathy oo ah in neerfayaasha ku yaala qaybaha shisha ee jirka ay dhaawacmaan inta badanna waxaa sababo cudurka macaanka hadaba dadka qaba cudurka macaanka inta badan waxaa lagu arkaa in neerfayaashooda ay dhaawacmaan taasna waxa sabab ah heerka sokorta dhiigga ay badato marka heerka sokorta dhiigga ay badato waxaa dhici doonto inay dhaawacdo neerfayaasha jirka hadaba dadka qaba cudurka macaanka inta badan waxaa lagu arkaa lugu xanuun iyo kabaabiyo ayaa inta badan lagu arkaa taasna waxa sabab ah heerka sokorta dhiigga oo aad u badan sidoo kale waxyaabaha kale ee sababo lugu xanuunka waxaa ka mid ah isku dheelitirnaan la'aan ku timaado macdanta jirka tusaale ahaan haddii ay yaraadaan maadooyinka loo yaqaan sodiumta potassiumta iyo calciumta waxaa dhici doonto inuu qofka lugaha ka dareemo xanuun inta badanna wuxuu xanuun ka dareemaa murqaha lugaha hadaba saddexdaas macdan oo ah sodium potassium iyo calcium murqaheena waxay ka saacidaan inay si fiican u shaqeeyaan haddii ay yaraadaan qofka waxaa lagu arki doonaa inuu xanuun ka dareemo murqaha lugaha sidoo kale waxyaabaha kale ee sababo lugu xanuunka waxaa ka mid ah wax loo yaqaan spinal stenosis hadaba laf dhabarteena dhexdeeda waxaa ku yaala kanaal kanaalkaas waxaa dhex maro neerfaha weyn ama habdhiska neerfaha ee weyn loo yaqaan spinal cordka hadaba laf dhabarta dhexdeeda waxaa ku yaala kanaal kanaalkaas waxaa dhex maro xangulaha ama neerfayaasha xangulaha kuwaas oo loo yaqaan spinal cordka hadaba kanaalkaas haddii uu yaraado wuxuu cadaadis saarayaa spinal cordka spinal cordka markuu cadaadis saaran waxaa dhici doonto in lugaha laga dareemo xanuun sidoo kale xanuunkaas waxaa la socdo inay lugaha noqdaan kuwa daciifa inuu qofka socodka awoodi waayo sidoo kale mararka qaar xanuunkaas waxaa la socdo kabaabiyo aad u daran iyo lugu xanuun aad u daran iyo qofka lugaha inay ka daciifaan
وسعون واي يا لشعده سيدو كلا وحيا به كلا السبب كره إن خوفك دريم اللوجو حنونك ووحي لو يقان سياتك هذا بنيرفه لو يقان سياتك ونيرفه قودي اللوكتا هذا بنيرفه اسمرك خاروحة دادو إن عدالس لساره هذه عدالس لسان خوفك وحيو دريمي دونا أما اللوجو وحيو كدريمي دونا حنون آدو درا حنونك أصلا إنت بدن وحي على سعده كبابي يا لسعود سيدو كلا مرك خارو حال سعنكر إن اللوجو هنقدان كوبا ضعيفة واحد أقدام بيو إيه سبب اللوجو حنون كوا واحد لو يقان أرثرايتس أو آه عابو يدا كل عقل الجوس يدا هذا بنفخوي كأو ناكسن دت كدري مايو اللوجو حنون كوا حاكم ده نفقة مهم كلو يقانو أفكار ده هذا بأفكار ده واحد كوب بروحه لب مادة مهمة لب ده اسمه ده واحد كلين بوتاسيوم يا مغنيسيوم هذا بوتاسيوم يا مغنيسيوم وحي دور مهمة كعياراً شاقادة مرقاها جيركا سيدو كالي نفقاد اللباد ايوو ناكسن دادك دريما يلوغو حانونك وان نفقاد مهم كي لو يقانو قراها اما وطر ميلونك هادابا قراها وحيو كهور تاقا هرادك بدن سيدو كالي قراها وحيو باديا قول خلق ديگ جيركا ايوو باديا هادابا دادك قابو عدورادا كودو حيدادا لوغاها وحا ايوو ناكسن ايني بادسادان قراها قراها وحيو باديا خول خلق ديگ جيركا ايو باديا نفقادا اقودن بيسو اي او ناكسن دادك دري مايو لغو حنونك و بياها قنبها بياها قنبها بياها عاد اي قنبها داحدي سكولا حجرو بياها سوحا كبوحو نفقاد ادو بدن سيدا سوديام بوتاشيام مغنيزيام كالشيام فسفوروس قودهان معدن تاسي وحي مهيم اتهاي عافماتك لفها يا مرقها وحينا يريان لغو حنونك.